xildhibaan Bashiir Xuseen Xirs oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ee jitadii hor dhacay soo sareen komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal ku soo baxay ayaa waxa uu mahadceliyay dhammaan taageerayaashiisa iyo waliba sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay soo bixidiisa ayaa waxa uu yiri Raxiim maanta halkan waxaan soo fadhiistay inaan u mahadnaqo dadweynaha reer Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii shacabkii aniga i doortay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxa kale oo iyagana aan u mahadnaqayaa intii aan i doorin waan u mahadnaqayaa because haddii aana iyagu tartanka ku jirin oo aan tartanku labada dhinac ka socon doorashadu qiimo ma lahaateen iyagana u mahadnaqayaa waxaan guud ahaan u mahadnaqayaa komishanka qaranka Soomaaliland oo doorashadan door weyn ka ciyaaray iyo si ay soo abaabuleen waxa kale oo iyagu mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran oo iyaguna door fiican ka qaatay iyo siday u wada shaqeeyeen waxa kale oo iyagana aan u mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada oo nabadgelyada si fiican u sugay oo door weyn ka qaatay waxa kale oo mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliland guud ahaan oo door weyn ku lahayd iyo abaabulka iyo kharashka ugu badan iyaduna bixisay ayaan aad ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha reer Soomaaliland meel kastoo joogaan oo doorkii ugu fiicnaa ee nabadgelyada iyo ismaamulka iyo ilbaxnimada lahaa waxaa kaloo gaar ugu sii mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal oo iyaguna doorashada si fiican oo qadarin iyo xushmad leh uga qayb qaatay waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqayaa dadkii aniga sida gaarka ah Bashiir Xan ii doortay maanta waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal waxaan ahay nin matala qaranka Soomaaliland guud ahaan gaar ahaanna gobolka Awdal u matala xildhibaanada golaha qaranka Soomaaliland mar labaad guud ahaan ummadda Soomaaliland baan u mahadnaqayaa dadku waxay soo galeen doorasho aad u adag waqti adag bay ku soo bixiyeen waxa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa walaalaha iyagii aan nasiib u helin inay ku guuleystaan doorashada oo iyaguna door weyn ka soo qaatay doorashada tartan adag iyo kambeyn aad u xoogana soo dhisay laakiin maanta nasiibka uu ka reebay iyo qadarka Ilaahay baa ka reebay iyagana waa mahadnaqayaa iyagana waxa uu rajeynayaa insha Allah mustaqbal fiican iyo mar labaad inay ka caajisan siyaasada ay soo baxaan oo mar labaadka ay heli doonaan ayagana Ilaahay uga baryayaa guud ahaan maanta waxaan soo galo inaan ummadda u mahadnaqo khaasatan taageerayaasheeda si gaar ugu mahadnaqo guud ahaan shacabka reer Soomaaliland wixii kale ee tala iyo tusaale iyo waxqabad iyo sidaan u wada shaqeyn lahayna insha Allah waynu ka wada shaqeysan doonaa hal dardaaran baan soo jeedinayaa guud ahaan hal dardaaran ma soo jeedinayaa guud ahaan dadka ku guuleystay baarlamaanka inaan wada shaqeyn fiican aan wada yeelano waddankan aan u turno dadka guudna aan ilaalino waxyaabaha danta ugu jirta qaranka Soomaaliland aynu ilaalino khaasatan hadaan gobolka Awdal la hadlo xildhibaanka soo baxayna in danta gobolka Awdal aan dhammaantiin wada ilaalino inagu xisbiyo mucaarad iyo kuwa maxaafad isugu jirna aynu wada shaqeyn buuxda yeelano aynu gobolka wixii aanu qaban karno aanu qabano waxa kaloo iyadana aan xildhibaanada ku guwaabinayaa guud ahaan xildhibaanada gobolka Awdal hadaan nahay inaanu ilaalino danta guud ee qaranka isla markaana aanu si gaar ah u ilaalino danta gobolka reer Awdal oo aanu tabashooyinka iyo waxyaabaha faraha badan leh gobolka Awdal ka yaala aanu wax badan ka qabanno annagoo isku duuban oo si walaalnimo ah oo xilkasnimo ah oo wada jira aanu xoogaa wada qaban doonno insha Allah. Shucayb Maxamed kaan shucaabiga telefishinka caalamiga ee Bulsho magaalada Boorama. Qoonmaal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 €. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.